adiga marka lagu ogolaado inaad lacag daabacato bedelkeeda lacag adag inaad dhigato weeyaan laakiin inaad uun iska daabacato adduunka sharciyaha ka jira xagga daabacada lacagta lacag inaad iska daabacato kaliya lagu ma ogola canshuur dal aan canshuur lahayn dal ma noqdo dal aan canshuur lahayn lacag ma daabacdo dal aan canshuur lahayn horumar haba yaraatee ma ku dhaqaaqi karo mana samaysan karo canshuurtu waa waajib bixinteedu qof kasta oo muwaadin oo soomaaliyahayna bixinteedu waajib ku tahay in la bixiyaana waa sharci دولتنا مجريسو غابات كما نولين يباديه كما نولين وحن كنا نولنا يدل خوشن لغا حد يو العكتا دابعات ديدنا انتي مدوء هي سوجي تميسي وحن ملاينا يا تيرم كي هوري اي احيد مركي اي مفتا اي نو افر كريسي العكتا افرتا كمليانا او انغانا نالكربو انان صدن يحوغا اسكبحنو ila xilligaana way soo jiitamaysay oo way socotay arintaasii si lacagta loo daabaco laakiin lacagta daabicisteeda kaliya uu 70 milyan ma ahna duruufo kale runtii ku harareysana way iska jiraan oo dhaqangalkeeda iyo dalka dhaqaalihiisa xataa ay qayb ka tahay laanu adiga marka lagu ogolaado inaad lacag daabacato bedelkeeda lacag adag inaad dhigato weeyaan laakiin inaad uun iska daabacato adduunka sharciyaha ka jira xagga daabacada lacagta lacag inaad iska daabacato kaliya lagu ma ogola marka waa inaad $1 haddaad hal shirin daabacayso oo lacagta soomaali shirin soomaaliga ah bedelkeeda lacag adaga waa inaad meel dhigataa ama dahab ah marka taa waa kolo unduruufahaasa ku gadaaman ha yeeshee annaga miisaaniyaddeennu ilaa hadda waxay ku salaysan tahay dollar 2015-kii baarlamaankii jiray baa miisaaniyadda in laga dhigo dollar ogolaaday wixii xilliga ka dambeeyay miisaaniyadda dalka waxay ku saleysan tahay oo budhigu ah waa dollarka lagu qaadaa dollarkayna maxaa la yiraahdaa miisaaniyad ku tahay shini soomaali marka muctabar ah oo dalku leeyahay oo hadda dalku ku xisaabtama dhaqaale ahaan ma jiro inkasta oo reedka shini soomaaliga uusan isbedbedelin oo uu runtii thaabit yahay marka loo fiirsho dowlado badan oo adduunka shini soomaaliga ina tacbaanka ay aad isuma bedbedelo hal meel uu iska joogaa laakiin haddana dee dadka ku tacaamula iyo inta ku shaqaysato oo dhex maro ganacsiga ku dhex mara ayaa aada isaga kooban qodobadan runtii dee guddiga halkan uu kusoo gudbiyey iyada oo mid walbaba dee ahmiyaddeeda uu leeyahay qodobka labaad oo ka hadlaya waajibaadka dowladda dardargelinta hanaanka dib u soo nooleynta shilin soomaaliga marka la fiiriyo innaga horta waxaan nahay waxaan matalnaa dadka masaalixdooda iyo danahoodan matalnaa masaalixda iyo dadka danahooda markaad matalaysana haddii dadka wax ka khaldan yihiinna wixii ka khaldanaa loo sheegaa haddii dadka wax u saxan yihiinna wixii u saxsanaa lagu hogaamiyaa mar walbana dadka caamatunnaas waxaa hogaamiya dadka siyaasiyiinta ah haddii majaalku uu yahay majaalka siyaasadda hadduu dhaqan yahay dad uu leeyahay hadduu hawl kala tahay dad ay leedahay laakiin hadba annaga waxaa nala ka rabaa dadka inaan gaadhgarayno aan jidka saxda ku toosino maantay waxaa suuqa badan u xiran yihiin oo dalka ka jira canshuur darteed lacag canshuura waxaa laga yaabaa canshuurta maanta ay suuqyo u xiran yihiin ama dad diidan ay jiraan sababta ay u diidan yihiin inay tahay faham darro laakiin inaynan ahayn wax saxa oo ayagoo garanaya ama aqoon u leh inay diideen canshuur dal aan canshuur lahayn dal ma noqdo dal aan canshuur lahayn lacag ma daabacdo dal aan canshuur lahayn horumar haba yaraatee ma ku dhaqaaqi karo mana samaysan karo waxa aan ka hadlaynaa waa dowladdii inay lacag daabacdo waxaan ka hadlaynaa waa takaaliif kusoo kordhaysa dowladdii oo laga rabo inay xalliso oo ay bixiso laakiin dhinaca kaleetana waxaan dood ka taagan tahay oo maanta buuq dad badani ka samaynayaan oo xataa dad siyaasiyiin ahoo aan aad mawduuca u fahamsanayno ay si khaldan u fuuleen canshuurta la yidhi ay dowladdu soo rogtay oo maxaa la yidhaahdaa la bixina aniga shala galabaan alaab soo iibsaday waanan bixiyo canshuurta waa la iga qaaday anoo ku faraxsan ayaa la iga qaaday weliba dee rasiid lagu qoraayo aysan weli system igu markaatay fura xataa una jirini ayaan shala galab soo dhiibay riisankana waxa weeyaan waad ogtihiin hadda canshuurta lasoo rogay waa 5% annagana lagu soo rogay adduunka marka la fiirsana wadamada east africa nala ah ee dariska nala ah marka la fiiriyo kan noogu soo sokeeya 16 boqolkiiba qaada
marka dal aan canshuur qaadeynin oo dadkiisa canshuur laga qaadeynin dal ma noqonayo mana shaqeynayo kaliya waxa weeyaan faham darra ka jirta oo dadka waxa si khaldan loo galiyay qaabka canshuurta loo qaadayo iyo nooca canshuurta loo qaadayo inaga guddi maaliyad ahaan waxaan kala fariisanay wasaaradda maaliyadda intaas oo jeer aan ka aragnay marna aqal keenan ugu yeernay oo waan kala shirno waan weydiinay say waxa canshuurayaan iyo waxa canshuurayaan hadda shir ugu dambeeyso labada guddi ee labada aqal iyo wasaaradda maaliyadda yeesheen waan weydiinay iyadana markale tay ku celiyeen tafaasiisha waxa la canshuurayo iyo sida loo canshuurayo marka aniga waxaan rabaa inaan qodobka runtii dhexgeliyo canshuurtu waa waajib bixinteedu qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ahayna bixinteedu waajib ku tahay in la bixiyaana waa sharci dowladuna ma jirayso qaabaadku ma noolin iyo baadiyihii kuma noolin waxaan ku noolnahay dal dalna dal ma ahaado haddii aan dadkiisa canshuurtiisa dhiibaynin canshuurta adeeg ma lagu sameeyaa dalka dadku wax ma loogu qabtaa waa kays kaleeto furan oo la rabo dadka ofisaydka kulihii inay hubiyaan xoolaha ummadda laga soo qaadayo in meel sax lagu bixiyo laakiin in canshuur la bixiyaa waa waajib dadka marka isku khaldaya oo canshuur bixinta iyo lacag AFC laga tuuro isku khaldaya waxaan arkay bunuugta oo Salaamo Bank iyo Adlisti waan arkay iyo Premier Bank iyo way soo dirayeen maanta meelaha canshuurta laga qaadiyo sida canshuurta loo qaadayo wax aan canshuurta in laga qaadaaba ku jirin ayaa dadku ka mudaharaadayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay diiday oo aan ahayn wixii canshuurta laga qaadiyo midda kale ta canshuurta maaha qofkay ku dhacaysaa ganacsadaha maaha canshuurta qofkay ku dhacaysaa waa isticmaalaha waaye waa qofka ugu dambeeya ee wax isticmaalaya wax soo iibsanaya waaye qofka wax laga qaadaya canshuur bixiyaha marka dadka inay canshuurta dalka bixiyaan waa waajib qof kastaana laga rabaa dadkan ayaan siyaasiyiin haddii la yahay iyo haddii indheergarad la yahaba ayaan si khaldan loo towjihinin dadkuna ha iska fiiriyeen waxa canshuur ahaan lagu waajibiyey marka aniga waxaan rabaa mawduucaas inaan runtii dambeynaysaa maanta laakiin shilinkii iyo lacagtan ka hadlaynaa jabeen intaas waa sanatar lacagta haddaan canshuurta la bixin guddoomiye lacagta dowladda laga rabaa ma imaanayso way isku xiran tahay waa in canshuurta la bixiyaa si 30 milyan dowladda soomaaliya inay shubta laga rabo loo bixiyo meesha aniga aan ka soo galana halkaas waaye waana mahadsan tahay waan intaasaan ugu gudbiyaa qodobka kale ee guddiga ka hadlaya aniga waxaan isleeyahay guddiga in sidaa loo qoro oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay waraaq ka soo baxdo oo dariiqada loo qoro marka horey khalata horta mid Zamzam aan ku raacsanahay oo senator Zamzam aan ku raacsanahay oo dee haddii guddi noocaasa la dhisayo waxaan isleeyahay executive-ka dadka ahee shaqadan fulinteeda xil saaran ayay ahayd markii horeba guddigan in laga dhiso haddii talo iyo oversight iyo ra'yi laga rabana waxay guddiyada xaq u leeyihiin inay dhinacooda soo caddo laakiin haddiiba sidan loo dhigayo hadda laba wax ka yar anaga kuma qanacno mid waxa weeyaan inay guddiyada baarlamaanka ka wada muuqdaan oo halkan ay xubno ku wada leeyihiin waa dariiqa lagu qanci karo ama ha ku saxnaata ama ha ku khaldanaatay waa in la wada joogaa haddii kalena waa in loo madax banneeyaa hay-adaha fulinta iska leh oo markaa baarlamaankuna oversight iyo dabagal iyo la xisaabtan uu yeesho laakiin sidani sax maaha waajibkaana guddiga maaliyadda ma saarna guddoonka sharafta la wasaaran yahay guddoonka waxaa laga rabaa waxa aqalka taabanaya sumcaddiisa iyo magaciisa iyo muuqaalkiisa inay ayagu istaagaana laga rabaa marka waxaan codsanaynaa si ay wax halkan lagu soo qoray miradhal u noqdaan waraaq rasmiya in loo qoro xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska ra-iisul wasaaruhuna isagaa magacaabay ra-iisul wasaarihii hore hadduu magacaabay hadda ra-iisul wasaare dalka jooga ra-iisul wasaaraha hadda dalka jooga in waraaq official loo qoro ayagana ay jawaab cad ka soo bixiyaan leanno halkan waxaa ka muuqata is-aqbalaad la-aana ka muuqata marar badanna way dhacdaa guddigan keliya maaha meelo kale ku aragnaa marar kaley dhacdaa marka arrimaha noocaan oo kaleeta marka laga aamusana dee waa lagugu sii durgayaa annagana dee waa iska ogtay in xaaladeenne guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay calaa kulli xaal xafiiska ra-iisul wasaaraha lala khitaabo waraaq rasmiya loo diro jawaabna laga helo oo arrintan ay soo caddeeyaan annaga madlabkeennuna waxa waaye guddigan in ama laga wada mid noqdo ama baarlamaanka bannaanka laga geeyo oo loo dhaafo hay-adaha fulinta kaliya aadaa u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu